magaalada Addis Ababa waxa ka dhacday munaasabad ballaaran taas oo ay soo qaban qaabiyeen maxadka Ethiopian Aviation Academy oo qorsi loogu soo xidhay 20 shaqaale oo ka tirsan shaqaalaha hay'adda duurista hawada Somaliland. Munaasabadda ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo hoggaaminaya maareeyaha hay'adda duurista Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan iyo madax kale. Ugu horreyn waxa halkaas ka hadlay madaxa qaybta duulimaadyada ee maxadka Ethiopian Aviation Academy Alta Maseya, waxaana uu hambalyeeyay ardayda aqoonta dhinaca maamulka hawada ka baratay maxadka. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyay ardayda cusub ee iyaguna ka bilaabi doona maxadkaasi. Waxa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hagista ee hay'adda duurista iyo maamulka madaarada Maxamed Cabdi Muumin. Waxaan mahadcelinayaa xukuumadda Soomaaliland, gaar ahaan hay'adda duurista oo ugu horreeya maareeyaha Cumar Sayid oo na siiyay fursada. Ardayda halkan maanta ka qalin jabinaysay waxay ka kooban yihiin 20 arday oo isugu jira 3 kulliyadood oo kala ah kulliyadda Air Traffic Control, AIS iyo kulliyadda Meteorologica. Run ahaantii waa fursad qaaliya kuna yar ama reerna ku ah inay helaan fursadeeda anaga koo kale la mid ah. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda duurista Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan, waxaana uu sheegay inay hay'ad ahaan ka go'an tahay kor u qaadista aqoonta shaqaalaha hay'adda. Waxaana uu sidoo kale bogaadiyay dhabaradeygii ay shaqaaluhu muujiyeen intii uu tababar ku socday. Hay'adda duurista iyo madaaradu ahmiyad weyn bay siinaysaa human resource development, ama in la dhiso aqoonta iyo kartida shaqaalaha hay'adda si mustaqbalka dhow ay noogu suura gasho inaynu la soo wareegno hawadeennii qalab ahaan markaynu helno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Qolada labaadna waxaan leeyahay iyaguna maanta bilaabaya wadada ay idii jeexeen shaqaalihiinii hore ee akhlaaqda leh, ee dadaalka leh, ee qalinjabinta ay u sameeyeen, rekoorka fiican u dhigeen baa laydinka doonayaa. Ambassadoris baa u tihiin waddankiinii. Ugu dambeyn waxa uu maareeyuhu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee maxadka Ethiopian Aviation Academy oo ay hay'adda duurista wada shaqeyn dhow leeyihiin. Maxamed Xasan Daacad, CBA, Hargeysa.